dawladda hoose ee magaalada burco oo muddooyinkii u dambeeyey ku howlanayd raritaanka iyo dibidejinta dadka barakacayaasha ah ee degganaa kaamka farfadhi ee garoonka diyaaradaha magaalada burco ayaa bilowday wejigii labaad ee raritaanka barakacayaashan. Qoysaska ay maanta rartay dawladda hoose ayaa waxay tiradoodu gaadhaysaa ilaa 700 oo qoys. Maayir maxamed muraad iyo qaar ka mid a xildhibaanadiisa ayaa ka hadlay mashruucan dibidejinta loogu samaynayo dadkan barakacayaasha ah ee muddada degganaa aagga garoonka diyaaradaha ee magaalada dhexdeeda. waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi. dadkii xaafaddii falfaliise la odhan jiray degganaa eerboolka agtiisa xaafad cusub baan u rarnay. qaybtii hore waa tan hore u rarnay, maantana taqriiban ilaa 700 oo qoys baan rarayna. ummaddaas waxa ay joogtay oo ay degganay 3 sano ilaa 2017-kii ilaa maanta dhul aanay lahayn oo tobolcaaraa. sidaa awgeed waxaa suurtoobi weyday in wax lala qabto, xataa in suuliyo looga dhisa way suuroobi weyday. sidaa awgeed dhul badan baanu u doonnay, waa u soo helay alxamdulillah, saasaan u rarayna. ay dhibiyada kale oo dhanna kuwa qaarna horaan u rarnay, qaarna imkaan u rari doona haddii ilaahay ka dhigo subxaana wa tacaala. waxaan kale oo samaynaynaa haddii ilaahay ka dhigo dad badan oo reer burcaa oo hawshaa ka qayb qaatayna waxaanu siin doonaa shahaado sharaf baan siin doonaa haddii ilaahay ka dhigo. dhibigan maanta aanu rarayna waxa weeye dhibigii falfaliisay, waxaanu u rarayna meel ay leeyihiin oo suuligoodii iyo arrimihii aasaasiga ahaa caafimaadka oo dhanna aanu doonaynay in loo diyaariyo. waxaa ka horreeyay nebi kale oo nebigii jaamacadda ahaa oo isna la raray. waan ku xusiin doonaa ndb-yada kale ee magaalada ku dhex jira sida iskuulka togdheer oo kale oo iminka geed aanu marin oo iyagana la rarayo la geynaya halkaa. qaxootigaas waxaanu ugu diyaarinay halkaa aan ugu diyaarinaynaa arrimihii bulshada sida xanaanooyin iskuulladii wixii ay u baahnaayeen halkaasaanu ku diyaarin doonaa biidni illaahi tacaala. waynu gurmana dadkeenna aanu dhulkiiun baa nu baadi doonnay. dadka dhulka leh ee eriyada u dhowna waxaa leenahay qaxoontigii ma dhowe dhul badan baa halay, dhul diyaariya waa laidinka jari doonaa insha allah dhul dadkaasi dego. waxay nasiibu heleen qaybtii horena waanu rarnay oo waxaanu geynay dhul ayagu leeyihiin. gebagabadii qaar ka mida iyaguna dadkii dibidejinta loo sameeyey ayaa bogaadiyey dowladda hoose iyo cid kasta oo hawshani ka qayb qaadatay. maxamed muraad haddaan ahay shaqada uu qabtay waxaan soo bilan sharaftaan siiyey sida uu ku mahadsan yahay sida loo reebay maatada jilicsan iyo dadka qaxoontiga ah ee dayacan ee uu hagaajiyey oo dejinayo sida fiican loo raray iyo baabuurta loo keenay. boqolkiiba boqol baan ku salaamayaa isaga iyo dowladda. waa hoose aad iyo aad quuliyo sharaftay leh maahibkeeda wanaagsan ee maxamed muraad aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. si wacan baa naloo rabay, si wacan baa naloo hagaajiyey. hawshi waa la wadaa. aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa inuu muraad iyo dowladda hoose iyo dowladda somaalilandba. waxaan u arkaa si fiican in shaqo wanaagsan la qabtaan oo kuwa ku faraxsanahay dibidejinta ay noo samaysay dowladda somaalilan ee waxa weeye dowladda hoose. shebe cumar cismaan warbaahinta s b c magaalada burco.